Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idh salaamay dhammaantii meel walba adduunka ka joogtaan ku soo dhawaada ayaa Noora Cooking maanta waxaan sameysanayay cabitaan sameysanayay oo caafimaadka u fiican oo isku dheelitiran qudaar laga sameeyay iyo maxaa la dhahaa iyo fruuto oo caafimaadka u fiican oo energy ku siinaya waxaan dhahaa asxaabtaada la share garee ayagana ka faa'iideystaan cabitaanka waxaa loogu talagalay yacni u fiican yahay haddii caloosha ay ku istaagto oo calooshaada ay adkaato inaa cabtid ama dhiigyare ee ku hayso oo anemia kugu dhacday oo feeradaada hoos u dhacday spinajka u fiican waxyaabahaasoo dhan marka insha allah cambadana waa fiican tahay vitamins ka buuxo insha allah cilmi baaris sameeya inika ka faa'iideysta koosta lama dhahaa laygu dhahay yacni waxaa la dhahaa okay ma aqaano waa iloobay marka waxaa waaye spinach mise koostaan dhaheena insha allah waa ujeedin sida u egtaa suuq markaa tagtid waa aqoonsanaysaa asxaabteeda hadda ka hor way ii sheegeen yacni hadda waa iloosanahay ka faa'iideysta marka waa ujeedin cambada waxaa jirto iyadoo talaajada ku jirto oo suuqa kasoo gadi kartid oo wax sokoro lagu darin mise mid fresha isticmaali kartaa adiga saa jeceshahay yacni mooskana haddii aad soo gadatid meelaa gashan waxaa gashan kartaa talaajada si uu kuugu yacni kaaga halaabin oo kuu yaalo maalinta u baahantidna aa isticmaali kartid spinajkana sidaa samayn kartaa hadda ka hore soo geliya cabitaan anigoo yacni moos oo freezer ku jira anoo isticmaalaayo koostadana sidoo kaleto diyaal insha allah haddii aadan rabin inay kaa halaawdo qudradaada mise waxaa isticmaalaysid marka waa kaasa yacni wax walba ka sameeya waa ujeedin insha allah sidaa u sameeya hadda arkeena iyo waxaan ka sameeyey yacni laba xabo camba ah ka sameeyey laba qofaa u sameynaya marka laba xabo camba ah laba koob oo spinaj ah mise koosta ah iyo laba koob oo caana ah laba xabo moos ah insha allah waa kana marka intaasaa sameynaya yacni hal qof haddii aad tahana iska yaree yacni hal moos iyo hal cambo iyo hal koob oo caana oo kugu filan yihiin yacni hadda marka caana caadi isticmaalaya caanaha isticmaalaya caanaha lo-da waaye caanaha rabta isticmaali kartaa caana qumbo caana bariis caanaha laga sameeyo boorashka kambaniyaasha yacni hadda oo caanaha soo saar waxay taagan yihiin wax walba caana dhahdeen yacni waa adisuud garaynayna ay leeyihiin kambaniyaasha looskii soo sameeyo marka insha allah waxaa jeceshaha ku darso haddaa rabta juus ku darso haddaa rabta biyo ku darso adiga waxaa jeceshaha leh waaye insha allah iyo dhadhanka jeceshaha fruutada jeceshaha ku darso moos haddii aadan jeclaynin haddii aadan jeclaynin cambo waxaa adiga jeceshahay ku darso yacni wax waqtina kaama qaadanayso waa isku wada dardaraysaa mashiinka u daareysaa hal daqiiqo xataa makaa qaadanayso cabitaankaagiyo maasha allahya baraf haddaa rabtidna baraf oo ku darsan kartaa haddii cuntadaada haddii yacni fruutkaaga uu yahayna frozen yacni uma baahnid inaad ku darsatid wax oo yacni barafa insha allah haddii cusub tahay oo jannarkayga ku cusub tahay subscribe garee soo dhadhawaada asxaabteeda hore idinkana waa idin salaamay dhammaantiin waa salaamantihiin assalaamu calaykum macsalaama.